waxaan nahay xoolo dhaqato beerley beeraha waxaan ku waraabsan jiray ama ku abuuran jiray roobku markuu noo do'o roobkii marka laba sano hadda roob nooma diin adduunyo waxaan lahayn way dhammaatay waxaa noo soo hadhay saddexa ilmood ee baraarka ee adduunyo ka soo hadhay saddexa ilmood ee baraarkaana waxaan u dhigaa gurigii hooygii aan anugu harsan jiray ayaan cawskiisii u furaa oo ku badbaadiyaa cawska macnaha cawskaasaan u dhigaa oo u soo guraa A response that has been made three times for food response, and there is a daily water tracking from Adela Warada. But all this response that has been made is not enough. This is not only the site where displacement people are available, but there are many other displacement sites in the 10 Waradas of Shabelle zone. The response and the need are not matching each other.